Assalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkeena waxaan kaga sheekeyn doonaa film aad u xiiso badan oo lagu magacaabo A Quiet Place. Ka hor intaan u gudagelin muuqaalkeena, fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe saar channelka, like-na ku qabo muuqaalka. Mahadsanid. Filmka wuxuu ku bilaabanaa dunidoo dhan waxaa soo weeraraya makhluuq indhala laakiin leh dareen maqal oo aad u sareeyo. Waxayna dilayaan bini'aadamka ugu badan ee dunida ku nool. Qoyska Mr. Leopold wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee ku haray dhulka. Qoyska wuxuu ka kooban yahay aabe Lee, hooyo Emily, gabar yaroo dhagoola lagu magacaabo Millicent, wiilka ku xiga lagu magacaabo Noah, iyo wiilka ku yaroo lagu magacaabo Peyo. Qoyska Mr. Leopold waxay ku sugan yihiin meel supermarket ah, lagana helo daawooyin, cuntooyin, alaabo kale. Hooyo Emily waxay wiilkeeda Noah u raadinaysaa daawada ugu habboon maadaama uu aad u xanuunsan yahay. Dhanka kale, wiilka ugu yar Peyu wuxuu ka helaa diyaarad taale supermarketka, wuxuuna isku dayaa inuu soo degsado laakiin way ka soo dhacaysaa. Waxaana diyaaradda dhexda ka qabanaa intaysan dhulka dhicin walaashiis Millicent si ay u ilaaliso dhawaqa iyo sawxanka. Haddii diyaaradda dhulka ku dhici lahayd, sawxanna ay sameyn lahayd, waxay halis ugu jiri lahaayeen in meesha ay joogaan lagu soo weeraro. Kadib waxaa ku soo biiraya aabbahood Lee, wuxuuna ku qanciyaa wiilkiisa Peyu inuu iska dhaafo diyaaradda kana tanaasulo. Qoyska Leopold si ay u ilaaliyaan jabaqda waxay sameysteen luuqad dhagooleed ay iskula hadlaan mar walba ay u baahdaan inay isla hadlaan. Kadib aabe Leopold wuxuu wiilkiisa ka qaadaa diyaaradda wuxuuna saaraa miiska. Kadib qoyska waxay kasoo dhaqaaqayaan supermarketka. Gabadhii yareed ee Millicent waxay diyaaraddii walaalkeed u ka qaaday aabaheed dib ugu celinaysaa walaalkeed ka yar Peyo, isagana wuxuu hore u qaadanaa batariyadii diyaaraddii ku shaqaynaysay. Waxayna ka daba imaanayaan qoyskooda. Qadar kadib waxaa dhacay wax aad u naxdin badan. Wiilka yaraa ee Peyo wuxuu shidaa diyaaraddii aabihiis u diiday markii hore, waxaana dhabaqa diyaaradda maqlaayo makhluuqii ku jiray duurka. Liin wuxuu isku dayaa inuu wiilkiisa babaadiyo laakiin waxaa dilaayo baalka. Sanad kadib qoyska waxay isku dayaan inay kasoo kabsadaan dhimashada wiilkooda yaraa ee Peyo, waxayna degayaan beer aad u weyn oo iyaga markii hore lahaayeen. Dhanka kale, Mr. Leopold wuxuu isku dayayaa inuu sugo ammaanka gurigiisa, wuxuuna ku rakibay bannaanka gurigiisa kaamirooyin si uu la socdo dhaqdhaqaaqa bannaanka iyo gudaha. Sidoo kale, Mr. Lee wuxuu ka howlan yahay inuu sameeyo dhawaaqaas oo uu isticmaali doono hub ahaan, wuxuuna sameecada ku xiray bannaanka iyo gudaha guriga. Dhanka kale, Emily waxay ku jirtaa bilihii ugu dambeeyey uurkeeda, waxayna bilaabaysaa diyaar garow, waxayna diyaarsanaysaa oksijiinkii uu cunugeeda isticmaali lahaa. Laakiin markaan qoyska wuxuu isku diyaarinayaa inay casheeyaan casha lagu kariyay dhulka hoostiisa si loo ilaaliyo dhawaaqa maadaama bannaanka bahal uu joogo. Cashada kadib, Noah iyo walaashiisa dhagoosha Millicent waxay bilaabaan inay ciyaaraan. Kahor intaysan Millicent gacanta ku dhafin fanuustii meesha taalay, waxaana abuurmaya sawxan. Aabbeli wuxuu isku dayaa inuu xaaladda qaboojiyo, wuxuu aamusinayaa wiilkii gabadha, wuxuuna aadaa xaggii daaqadda si uu arko haddii ay khatar ku jiraan in kale. Kadib wuxuu arkaa keliya inuu yahay xayawaan yaroo duurjoog ah. Markii kadibna xayawaanka yaraa ee duurjoog ahaa waxaa dilaya makhluuqii indhaha lahaa. Kadib Lee wuxuu gudagalaa inuu gabadhiisa u sameeyo samicadda wax ku maqlaan dadka dhagaala, wuxuuna sidoo kale sameynaa wadda ay maraan qoyska, wuxuuna ka sameynaa ciid si loo ilaaliyo jabaqda iyo sawxanka. Waxaa kadibna gabadhiisa waxay go'aansanaysaa inay u dhaadhacdo maqaasinka ku yaala dhulka hoostiisa oo qoyska lahaa. Aabeli ayaana ka celinayo. Kadib gabadhii yarad waxaana way xanaaqaysaa, wuxuuna u sheegaa gabadhiisa inuu jecel yahay uuna u sameynayo samicadda wax ku maqasho. Millicent markii hore way ka dhagaadeegaysaa hadalka aabeheed, waxayna u sheegaysaa inaysan u baahneen samicaddan maadaama qoyska uu ku wada hadlayo luuqadda dhagoolayaasha, laakiin waxaa ka diidaya aabeheed, waxaana u sheegaa inay u baahan tahay samicaddan ayna anfici doonto. Dhanka kale, Noah wuxuu la joogaa hooyadiisa oo macalimad u ah, wuxuu ka shaqeynayaa xisaabaad iyo cashare kale, laakiin waxaa u maanaya aabihiis, wuxuuna usoo jeedinayaa inuu u raaco kalluumeysiga. Noah markii hore wuu diidaa, wuxuuna u sheegaa hooyadiisa inuu rabo inuu joogo, laakiin hooyo Emily ayaa qancinaysa inuu aabihiis raaco markuu soo laabtana uu casharadiisa sii wato. Emily waxay isku dayeysaa in xaalad wiilkeeda Noah ugu jira ay ka saarto, inay ka qosolsiiso. Kadib waxaa bilaabmaya safarkii Noah iyo aabihiisa Lee ay ku doonayeen inay ku aadaan dhankaasi iyo kalluumeysiga.
kadibna Millicent waxay codsanaysaa in aabaheeda iyo walaalkeeda ay ku heliso safar kalluumaysiga, laakiin Abeli ayaa ka diidaya, wuxuuna u soo jeedinayaa inay la joogto hooyadeed. Kadib Millie iyadoo xanaaqsan waxay aadaysaa dhankaasi guriga, halka Lee iyo wiilkiisa ay aadayaan kalluumaysiga. Lee waxay arkaysaa samecadii uu aabeed u sameeyey, waxayna ka qaadaysaa tijaabo. Markii ogaata inay shaqaynaysana, farxad ayay la ogaanaysaa, waxayna ogaanaysaa in aabaheedu aad u jecel yahay, iyadana ay tahay qof keliya mar walba aabaheeda ku madax adag. Kadib Millie waxay alaab ku diyaarsanaysaa boorsada, waxayna aadaysaa qabriga walaalkeeda Kiera ee Peyu. Dhanka kale, Lee iyo wiilkiisa Noah waxay gaarayaan goobtii kalluumaysiga, waxayna bilaabayaan inay kalluun jilabtaan. Lee wuxuu soo qabanaa kalluun, wuxuuna saaraa dhagaxa si uu tuso wiilkiisa, laakiin kalluunka ayaa ka fakanaya, wuxuuna aadaa dhankaasi duurka. Noah wuxuu isku dayaa inuu soo qabto kalluunka, laakiin waxaa ka diidaya aabihiisa Lee, maadaama ay ku hareereysiin baallo. Lee wuxuu wiilkiisa u sheegaa haddii uu isku dayo inuu soo qabto kalluunka, inay soo weerar karaan baallada, labadooduna halkaasi ku dhiman karaan. Kadib Lee iyo wiilkiisa waxay dareemayaan xorriyad, maadaama ay joogaan biyodhaca harada, waxay bilaabayaan inay sheekaystaan caadi u hadlaan, kadibna ay si baashaal baashaal ah u dhawaaqaan. Emily waxay keligeed joogtaa guriga, waxayna isku dayaysaa dharkii ay dhaqday inay saarto qaybta sare ee guriga, waxaana si lama filaan ah jawaankii ay ku siday dharka u qabsanaya musmaar ku surnaa jaranjarada. Qaybta halista ee musmaarka ayaana soo ifbaxayso ogaan la'aanta Emily. Lee iyo wiilkiisa weli waxay joogaan halkoodii, waxayna dhameeyeen jilaabashadii ay jilaabanayeen kalluunka, waxayna bilaabeen inay ka sheekaystaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay sidii ay uga bixin lahaayeen dhibkan. Dhanka kale, Millie waxay soo aadaysaa iyadoo aan la ogeyn qabrigii walaalkeed Peyu, waxayna halkaas waqti ku qaadanaysaa in muddo ah. Kadib Lee iyo wiilkiisa waxay ka soo laabanayaan kalluumaysiga, waxayna keenta dhexdeeda kula kulmayaan oday waayeela oo ay hortaalo meydka xaaskiisa. Kadib Lee wuxuu isku dayaa odayga inuu aamusiyo, laakiin waxaa af muggiisa dhawaaqaya odayga. Liina wuxuu badbaadinayaa wiilkiisa, odaygana waxaa dilaya baalka. Kadib Emily waxaa ku bilaabmaya xanuunka foosha, waxaana isku dayaysaa inay hoos u aado, waxayna ku istaagaysaa masmaarkii. Kadibna waxaa dhacaya sawir ka mid ah sawiradii meesha saarnaa. Kadib waxay isku dayaysaa inay isxakamayso, maadaama haddii ay qeyriso ay suurtagal tahay in baalada ay guriga ku soo weeraraan. Kadibna waxay iska bixinaysaa musmaarka, waxayna u dhaqaaqaysaa dhankaasiyo alaarmiga si ay ugu baaqdo seegeeda oo ay ugu sheegto inay khatar ku jirto. Kadib waxaa gudud isu beddelaya nalalka ku hareereysan guriga, taasoo ay la macno tahay inay khatar jirto. Emilyna waxay isku dayaysaa inay kor aado, laakiin waxay arkaysaa baalkii oo gudaha soo gala. Emilyna waxay isku dayaysaa inay nafsigeeda kontaroosho. Kadib waxaa soo laabanayo Lee iyo wiilkiisa, waxayna dib ugu soo laabanayaan xaafaddii, waxayna arkayaan khatarta jirta iyo nololkii inay gudud isu beddeleen. Kadibna waxay ku soo cararayaan dhankaasi guriga. Sidii aan hore soo sheegnay, baallada guud ahaan waxay leeyihiin arag, laakiin waxay leeyihiin maqal aad u sareeyo. Waxaa soo qaylinaya saacad ka mid ah saacadaha guriga, baalkana wuxuu si toos u aadaa meesha ay ka imaanayso qaylada. Kadibna Emily waxay ka faa'iidaysanaysaa fursadaas, waxayna aadaysaa qaybta kore ee guriga. Dhinac kale, Mr. Lee wuxuu wiilkiisa u sheegaa in labadooda aysan sidaan guri ku geli karin, halisna ay ugu jiraan in la dilo. Wuxuuna wiilkiisa u sheegaa inuu aado dhankaasi beeraha, kadibna uu qarxiyo bularka si baalada oo dhan ay dhankiisa ugu soo yaacaan, isagana uu fursad ugu helo sidii uu ku soo badbaadin lahaa hooyadiisa. Noahna wuxuu qaadanaa amarka aabihiisa, wuxuuna ku baxaa si degdeg ah. Dhanka kale, Emily oo weli keligeeda waxay bilaabaysaa inay dhiig baxdo, waxayna galaysaa waasqada lagu qubaysto. Kadibna waxay maqlaysaa dhawaaqa baalka oo soo galaya guriga. Noahna wuxuu shidaa bularka, kadibna Lee oo qorigiisa wuxuu u soo dhaadhacaa xaggaas iyo guriga. Gabadhii yareed ee Millicentna waxay maqlaysaa dhawaaqa bularka, waxay iyadana soo aadaysaa xaggaas iyo guriga. Lee wuxuu gudaha u soo galaa guriga, wuxuuna dhiig ku arkaa jaranjarada guriga, wuxuu sidoo kale dhiig ku arkaa waasqada uu qubaysto, isagoo u maleeya in xaaskiisa baalka uu cunay kahor intaysan gacan dhiigna u soo saarin maraayadda musqusha. Kadib markuu arko, wuu farxaa, wuxuuna shumis la wadaagaa xaaskiisa. Dhinaca kale, wiilka yaraa ee Noah markuu ku guuleysto qarxinta bularka, wuxuu si toos ah u socdaa xaafadda, laakiin wuxuu qaylo ka dareemaa cawska beeraha, wuuna cabsanaa, wuuna soo cararaa, wuxuuna ku dhuumanaa gudaha cawska isagoo aad u naxsan keligiisna ah. Mr. Lee wuxuu xaaskiisa Emily iyo cunuga hadda ay umushay u soo qaadaa qaybaha kale ee guriga si uu ugu helo meel ammaan ah, wuxuuna ula dhaadhacaa qaybta hoose ee guriga, waxaana durbadiiba soo ifbaxayo bahal ka mid a bahlada oo soo gelaya guriga. Kadib cunug yaraa wuxuu bilaabaa inuu aad u hooyo, waxaana afka lagu xiraa oksijiin, waxaa sidoo kale lagu dhex ridaa sanduuq. Dhanka kale, Millicent waxay dareemaysaa iftiinka soo baxaya cawska beeraha markii xaggiisa aadana, waxaa gadaasheeda ka imaanaya bahal ka mid a bahlada. Maadaama baalka uusan indho uu wax ku arka uusan qabin, wuxuu aad u ziyaadinaa
maqalkiisa, laakiin waxaa soo jiidanaya samicadda Millicent dhagaha u xiran. Waxaana isdiidaya maqalkiisa iyo samicadda gabadha dhagaha u xiran. Dhanka kale, Emily waxay sheegaysaa Lee uga shakeynaysa dhibaatooyinka ee martay, sida ay ku maareysay, sida ay keligeeda ku umushay, iyo sida baalka uu ku soo galay guriga. Kadibna waxay ka codsanaysaa inuu soo raadiyo wiilkii gabadha ka maqan reerka. Millicent waxay isku dayaysaa tooshkii Godwin dhulka yaalla inay qabato, laakiin waxaa ka hor imaanaya gacantaas oo ah gacanta walaalkeed. Wayna is helayaan, hab ayayna siinayaan. Kadib Lee wuxuu ka soo baxaa qaybta hoose ee guriga si uu u raadiyo gabadhiisii wiilkiisa maqan, laakiin wuxuu ka heli doofaa tubo ku soo jabtay guriga, waxaana guriga oo dhan soo galaya biyo aad u fara badan. Dhanka kale, Nova iyo walaashiisa Millicent waxay korayaan dhisma sare oo ku yaalla beeraha, waxayna shidanayaan dab si uu aabahooda u arko uguna soo raadiyo meesha. Laakiin nasiib darro, waxaa ka dhammaanaya gaaskii ay dabka ku shidanayeen. Kadib Mr. Lee wuxuu u soo dhaqaaqaa dhankaasi shaashadda si uu uga arko halkii ay joogaan gabadhiisii wiilkiisa, laakiin wuu weynaa. Dhanka kale, biyihii guriga soo galay waxay u soo dhaadhacayaan dhankaasi iyo qaybta hoose gudaha ay ku jirtay Emily wiilkeeda, waxaana gudaha uu soo galayo mid ka mid ah bahladii. Emilyna waxay si dhaqil ah wiilkeeda kaga badbaadinaysaa baal ka mid ah bahlada ku soo dabaasha biyaha, wuxuuna soo aadayaa xaggaasi dhankooda, waxayna kaga gabanaysaa meel koona ah. Dhinaca kale, aabe Lee wuxuu gudaha u galaa beeraha si uu raadiyo wiilkiisii gabadhiisa. Millicent iyo walaalkeeda Noah waxay bilaabayaan inay ku murmaan halkii ay ka bixi lahaayeen. Kadibna Noah oo walaashiisa la murmaayo wuxuu ku dhexdhacaa gudaha dhismaha meel lagu keydiyo badarka ka soo go'a beerta ay leeyihiin Mr. Lee qoyskiisa. Noah waxaa ku adkaanaysa inuu ku dhex socdo badarka, waxaana ku soo dhacay albaab. Dhanka kale, Mr. Lee wuxuu ku sugan yahay beerta dhexdeeda, waxaana xooli ku agmaraya mid ka mid ah bahalada, wuxuuna u socdaa halkii joogaan gabadha iyo wiilka. Kadib Millicent waxay soo galaysaa meesha si u badbaadiso walaalkeeda dhibtoonaya, wayna soo badbaadinaysaa. Laakiin wax yar kadib, iyada ayaa markaan halis galayso, waxaana la qaayo badarka, waxaana markiisa soo badbaadinaya Noah. Wax yar kadibna waxaa gudaha ugu soo galaya bahalka. Aad ayayna cabsoonayaan, waxayna isku daboolayaan albaabka. Sida markii hore, waxaa soo qaylanaya saacadda ku xiran Millicent dhegteeda, waxayna ku kalifaysaa baalka inuu meesha ka cararo. Kadib Millicent walaalkeeda Noah waxaa u furmaya albaab weyn oo meesha ka baxay baalka, waxayna dib ula midoobayaan aabahood Lee. Hooyadood Miss Emilyna waxay shaashada ka daawanaysaa wax walba sida ay u dhacayaan. Aad ayayna u farxaysaa. Kadib Mr. Lee wuxuu dareemaa halis, wuxuuna caruurtiisa ku amraa inay baabuurka gudaha u galaan isagana ula dagaalami doona baalka. Kadibna wuxuu dareemaa in baalku aad ugu dhow yahay, wuxuuna damcaa inuu faas ku dhufto, laakiin waxaa laga hormaraa gacanta, wuxuuna ku dhacaa dhulka. Noah iyo Millicent waxay dareemayaan cabsi aad u daran, waxaana ka dhaadhicaysa in aabahooda u dhintay aysan jirin cid badbaadinayso. Kadib baalka wuxuu soo koraa gaarigii ay saarnaayeen, waxaana kusii badanaysa cabsida. Dhanka kale, Mr. Lee wuxuu ka soo kacaa dhaawacii gaaray, wuxuuna si toos u fiirinaa gabadhiisa Millicent, wuxuuna u sheegaa inuu aad u jecel yahay iyada iyo walaalkeeda Noah. Wuxuu qaylinaa qaylo aad u dheer si u badbaadiyo caruurtiisa. Kadibna baalka ayaa kusoo boodaya, waxaana meesha ku dhimanaya Mr. Lee. Mrs. Emily waxay wax walba oo dhacaya ka arkaysay shaashada guriga taalla. Waxay muujinaysaa adadeeg, waxayna caruurteeda kaga hortagaysaa banaanka. Waxay isu diyaarinaysaa iyadii caruurteeda inay galaan difaac noloshoodana ay badbaadsadaan. Waxay gudaha usoo galayaan gurigooda si ay isu difaacaan. Kadib waxay usoo dadagayaan qaybta hoose ee guriga. Noahna waxaa loo xilsaaraa inuu ilaaliyo walaalkiisa ka yar. Dhanka kale, gabadhii yareed ee Millicent waxay arkaysaa dadaalka uu aabeed ugu jiray inay wax maqasho, maadaama iyadu ay dhaga laadahay. Kadibna waxay arkaysaa qalabkii aabeed u diyaarinayay, waxayna dareemaysaa murug aad u weyn, wayna oynaysaa. Waxaa sabirsiinaya hooyadeed Emily. Wax yar kadibna waxay dareemayaan halis, waxaana damaya nalkii guriga, waxaana gudaha usoo galaya mid ka mid ah bahalada, waxaana qori ku qabanaya hooyo Emily. Bahalka, maadaama uu indha laayahay, wuxuu bilaabaa inuu dhegaysto codadka ay bixinayaan shaashadaha yaalla guriga, wuxuuna bilaabaa inuu burburiyo dhammaantood. Halka Millicent ay arkayso tilmaamaha uu aabaheedu ku qoray derbiga, oo ay ka mid yihiin in bahaladan ay leeyihiin daciifnimo xagga maqalka ah, waxayna bilaabaysaa inay daarto samicadda uu aabaheed siiyey. Bahalkan waxaa ku dhacaya jahwareer, kontaroolkana ka dhumaaya, ugu dambeynna wuxuu ku dhacaa dhulka. Kadib Millicent waxaa ku soo dhacaya fikrad kale, taasoo ah in samicadda yar ay ku dhejiso samicadda weyn, taasoo waxyeelo badan u geysanayso bahalka, waxaana kusii badanaya jahwareerka. Kadib markuu isku dayo inuu weeratmana, waxaa xabad ku dhufanaysa hooyo Emily, dhulka ayuuna ku dhacaa wuuna dhimanaa. Kadib Emily waxay shaashada ka arkaysaa dhammaan bahaladii haray oo dhan oo u soo ordaayo xaggaas iyo gurigooda. Millicentna waxay dheereysanaysaa volumka qalabka, waxayna soo dhaweysanaysaa samicadda weyn. Hooyo Emilyna waxay u diyaar garoobaysaa dagaal, waxayna cabaysanaysaa qorigeeda. Filimkan wuxuu dhammaanaa
Emily oo bahalada ku sugeysa gurigeeda baratayna sida loo dilo bahaladan. Haddii aad ka heshay filimka, like saar, subscribe saar channelka si aan u soo badino filimada noocaan ah. Mahadsanid.